waxaan u dirayaa ummad Soomaaliyeed inay aabbahay iga garab qaataan inaan helo. Waxaa ku haweenahay inuu aabbahay asigii bixiyo xataa. Insha Allah taasaa rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa in salaamay akhriyaarta anna waxram. Qoys Soomaaliyeed oo mataqaanay aad u dhiban, dhibka ay dhiban yihiinna ah aabba la'aan. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo haddii eebba idmo. 15 caruur ah ayaa waxay mataqaanay ay social media ama mustaqbal ay la wadaageen in ay la'yihiin aabbahood 12 sano. 12 sano waa xilli aada u dheer oodan ku ogeyn waalidkaada geeri iyo nolol intaba. Waxaad ka dheehan kartaa qiirada ka muuqata wejigooda markaad aragto, aada baad u qiironaysaa. Maxaa yeelay waalidka ku dhalay haddii aad meel ku og tahay wax aada u weyn weyn, laakiin markii aadan meelna ku ogeyn wallaahi dhibaato aada u weyn waay. Gabar yar oo hadda 11 jir, adiga hadda 12 jir, 13 meelahaas, waxay tiri aniga markii aabbahay la weynayay sanad wax ka yar baan jiray, maantana waa qof qaangaar, intaana maysan arag. Aad bay u jeclaayeen inay la joogaan aabbahood, laakiin kulli wax dhacay ma la garanayo. Laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo garanayo haddii uu jiro qof garanayo, dhici karta in qofka mataqaanay maskaxda wax ka gaaray, dhici karta in mataqaanay xiran yahay, dhici karta in wax kale mataqaanay uu ku dhacay. Haddii uu jiro qof mataqaanay ka caawin karo, fadlan ka caawin. Wax yar ilaahay radaada muuqaalkooda si aad idinkana faahfaahin dheeraad ah aad ogaataan. Waxaa u dirayaa ummad Soomaaliyeed inay aabbahay iga garab qaataan inaan helo. Waxaa ku haweenahay inuu aabbahay asigii bixiyo xataa. Insha Allah taasaa rajaynaya. Ilintu ama ilmadu waa isku mid, balse dareenada soo saara ayaa kala duwan. Marka xubin qoyska ka mid ah aadan nolol ama geeri ku hayn, waad murugoonaysaa. Halkan waa magaalada Muqdisho. Xaafadaana waxaa isugu yimid qaar ka mid ah caruur uu dhalay aabe Farxaan Axmed Cusmaan oo ka kooban 15 caruur ah. Aabahan ayaa la la'yahay muddo ka badan 12 sano ah. Ujeedka ugu weyn ee caruurtan ay halkan ugu kulmeenna waxay tahay baadigoobka aabahood oo ay markaasi ka kurubaysan yihiin maqnaashiisa. Sacdi Farxaan Axmed, waxaan halkan ka baafinayaa aabahay Farxaan Axmed. Noogu war dambeysa 2008. Dadka halkan fadhiyo walaalahay waaye, waxaa u imaanay oo hadda isku kulannay in aabeen raadino aan garab isiino. Marka kuwan ayagana garabkay taagan yihiin, kuwa kaletan way maqan yihiin oo anagaa ka wakiil ee mahno xagga wadankan ma joogaan. Walaahi qof oo la sharkareeyay meeshuu aadaya ma jirto, soo iska jooga loo iska baxay. Saa usugeynay intaan aan ugu soo gaarta mahno ama inuu nala soo hadlo ama inaa mar loo noo imaado. Haddaan nool yahay waa arkeenaa, haddoo dhintana ilaahu naxariisto. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaa heli doono. Weli saan muu dhicin, hadda lana horeyso. Walaahi dad oo badan oo la shaqeyn jiray markaa aan weydiinay, dad ay tabliiq islahaa jireen, ay saaxiibo dhow ahaayeen, anaka saa ulaanahay ayakana u waayeen halka mar. Wax maxallay oo meesha soo ka baxay ama halkaas ku nool yahay dhaha waa weynaa ma samaha. Caruurta aabe Farxaan
oo ay ku jirto Anas Farxaan Ahmed oo markii aabaheed la weynayay sanad ka yar jirtay balse hadda qaangaar ku dhow ayaa codsanaya in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka wada qayb qaataan raadinta aabe Farxaan. Cabdullaahi Farxaan Ahmed, wallaahi markaas waa ciyaal baa iska ahaa, dugsi iska dhiganaya, anagoo markaas dugsi dhiganaya ahaa. Maasha Allah, wallaahi markaas adi toddoba sano meelaa sameeya, sideed sano meelaa sameeya jiqaabeen ku baxaya. Wallaahi waxaa dareemayaa aabe la'aan qof aabaha ka noqonta dareenkiisa, sidaasaa dareemayaa. Wallaahi sayid ay samaysay, laakiin markaas aabe waa jeclaa balse laakiin dareenkiisa jacaylka ugu badan hadda waa markaas waxaan ogeyn ciyaal baa dareenkiisa ugu badan laakiin hadda way hayaa. Wallaahi waxaa jeclaa lahaa inaan nala soo hadlo, mise haddoona maqlaayo inaan nala soo hadlo, misena noo imaado waa u baahnoon aabeena. Aabe waxaa rajeynayaa inaad ii imaado taa ilma khaliis. Xilliga aabe la weynayay meeqa sanaa jirtay? Sanad ma dhammayn. Maxaa u baahantay markaad? Aabe inaan arko. Waa ku baahan ii imaan. Madow hay magacay waa Faadun Farxaan. Gabdhaha saaxiibadana markii aabayaashooda ka sheekeynayaan xanuuna dareemo waa ka tagaa meesha dhan. Soomaali waxaan ka codsanaa inay aabaheen raadiyaan inuu Ilaahay aabaheen noo soo sahlo insha allah. Waxaa u dirayaa ummad Soomaaliyeed inay aabahe igala garab qaataan inaan helo. Waxaa ku haweynaha inuu aabahe asigii bixiyo xataa insha allah, taasaa rajeynaya. Caruurta aabe Farxaan oo dhowr bahood ah dhammaan way ka midaysan yihiin baadi goobka aabahood. Caayisha Cabdi Cilmi oo ka mid ah hooyooyinka caruurtan dhalay ayaa iyana nala wadaagtay sida ay u tabayaan aabe Farxaan iyo kaalintiisa aabanimo. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, anoo Caayisha Cabdi Cilmi ah, waxaan halkan aan ka raadinayaa baadi goob wiilkayga aabihiis Farxaan Axmed oo muddo 12 sano la la'yahay. Waxaan adduunka iyo dadweynaha iyo ummadda Nabi Maxamed iyo Soomaali weyn ka codsanayaan dal iyo dibad in ilmahaas aabahood muuq iyo maqaal ninkii meel ku og iyo hadduu meel ku xiran yahay in adduunka waxaan rabnaa ilmahaas ay noogu soo gurmadaan xagga aabaha. Waa garan kartaa aabo ilmo iskool dhiganaya, qaar jaamacada dhiganaya, qoysas badanaa nahay. Marka adduunweynaha saasaan uga baahanna aabaha wuxuu qaban lahaa garab u siin lahaa wax walba. Waa dareemi kartaa aabe gurigiisa waxa looga baahan yahay, xagga waxbarashadu ka saacideyn lahaa, gabdhaha la guursanayo kala bixin lahaa. Markasta aabe garabkiisa waa loo baahan yahay. Haduu nool yahay muuqaalkiinu arkay, maxaad ku oran lahayd? Waxaan ku oran lahayn haduu nool yahay inuu nala soo xiriiro oo nala soo hadlo qoysasku ka tegay, xaasaskiisa, wixiisa, ilmihiisa, dadkiisa, eheladiisa. Waa garan kartaa qof 12 sano kaa maqan dhibaatadiisa oo nool i geeri aadan hayni. Dhowr iyo 10 sano kadib, qoyskan waxay leeyihiin rajo ah inay maalin uun heli doonaan aabihii reerka oo ah qayb weyn oo ka maqan farxadda qoyskan. Kuwaasi waxay ahaayeen qoyska aabaha maqan, aadna mataqaanaa u murugaysan, walba harsan, maadaama hadday aabihii adduunka ugu jeclaayeen ay la'yihiin nolol i geeri intaba midna aysan ku haynin. wallaahi waa dhibaato aad u weyn. Maalin la weyd baan ka sii deennay, wuxuu ahaa haakan Jeneraalka Bidaan, nin weyn oo 42 sano jir ah oo raadinayay aabihii geeri iyo noolal, ama dadkii uu dhalay haddii isaga uu waayo xataa dadkii uu dhalay. Wallaahi waxyaabii uu ka sheekeeyey baa waxaa ka mid ahaa in xataa indhaha ay biyo ay ka galeen su-ooynay. Markii la weydiiyo la yidhi 42 baa jirtay, maxaad u guursan weydeena, wuxuu dhahay aniga ma taqanaya, aniga oo inta la eg 42 sano jir ah yaan aabba lahayn, ilmihiiga dhow yaan waabtirin, marka bal maxaan dhihi, waa ina ayaa ma la garanayo, waxaad u waabtirsan ma jiro. Marka taasaa marka waxay keenaysaa marka in mataqaanay aabayaal badan
متخانة قرقود المخد إني ضيع على غيابه أو المهنة اللي بعد تأذ وبدأ متخانة ولكل أنت بدل هو يجين ك المهنة لك برادو روح يو لصعدو وتو مرك أبيال بدل بروح أكيسا إن يجلف تودا أي كيلس أي كيهين مها بربارين تقبض كود كان كهلا يمهن أبهن هذا لا يعي يمكن استهدوانين لو يجي لكن كان كهلا ينكي هو روي أو سيد وكشي كيني هي أبي هو يسكت بعد كدمنا أنا هو يقعدت مرك أبا حتى متغنى مي أودي وين أكده وتره راديو ميلي شوكتو إنت إنا كان أورادين يو حتى أسرع إنا لايك أورادين لها وحيلا تاي إن وحيل لها إن كسم كده مرة شجع إن ودنتي إلهي أم حريستو إن استجنا ودب ولم يدو قيس كسي سقى فرح حد يهدا أتوا كم مقدر أد متغنى أو أتوا جابس يقول بهر كمرك إيماني كم مقدر وحش كده ما حرجيننا يجنا المهن يجئه إن سبب أن قلنا إن شاء الله إن أيه لان أبهد أن أرجنا يو آد وفرحسن أبهد لحفظ إن شاء الله هدي أنولي وحرجيننا إن شاء الله إن أنولي عارف ما تقبل وعدد بدن أو حاجة لما تغني أنت حالدة دونك يوحي تكوير عتكاتو إذا حبل نورش النورك بدل رادي أو أنت قبها أدم لوحي رو مطانا ميرها سي انا لقو رقبين تد بضن با مطانا يا لورد اغي موها موها لورد اغي وحال لو يغان قرآن لو اخري مركي اي دنتين كدب يا كقول لاب او لغا سمري كدبنا قولي تواصل كدب ايغو سعودو مطانا ايمادا مركا ادونك مطانا واس كدب بدنيها وين قد عدد بضن بيقو دعضي مركا بلغا غيب قات ان شاء الله الماس ايغا ايغرقا سي متغنى أبوهد إيكو هلاهي فيديو نا داكه سي جارسي مركز سو مقاكن آد شيشار جريسو أو داكه آد جارسيسو وحاد إيه كارتا إين داكه أوشير جرينيس إيه جرنيان المهاس أبوهد أما با متغنى إساقلفتي سمكان شير جريسابو داد متغنى جروبيها أكل أوشير جري إنو كوميديا داكه حقا إيه داكو جرو إيه كارتا مركز بالكا قيب قاتا سان كو جارسين لهن إن شاء الله ساد أو قيب قاتين فيديوغي أوضيي شان إيساقاشين جيركا أها آت سيفي عنا أو كالميسين مقالك سينا داك أدو جارسين أينا نصوو عين إناغن عالا حديريني سيدانا متغانا يسيفي عن لوكالي ما شاء الله داو ديان انتان برامي شكان ميلا ميدا كل منوخ وحالي كيتا يا سياسي نبد كلمي